evening, directors, staff, and members of the public listening. I will now call this May 18th, 2021 Committee of the Whole meeting to order. Due to the current local, state, and federal emergency declarations and guidance regarding the COVID-19 pandemic, this meeting of the Minneapolis Board of Education is being conducted in accordance with Minnesota Statute 13D.021, with members participating remotely via electronic means. This is a discussion meeting and no votes will be taken. In accordance with our meeting notice, the board will enter closed session at the conclusion of our meeting. This meeting is being live streamed on our website and on channel 15, and a recording will be available in both places. Please remember to mute yourself when not talking to avoid background noise. And for the benefit of all of us, but in particular for our interpreters and those using closed captions, please remember to speak clearly, slowly, and into your microphone. Will the clerk please call the roll on the for the record? Dr. Arneson. Here. Dr. Alamine. Yes. Dr. Ali. Ali. Dr. Cirillo. Here. Dr. Inns. Inns. Dr. Jourdain. Jourdain's here. Dr. Caprini. Caprini. Dr. Polly's here. Chair Ellison. Here. Ellison. Student Rep. Gebhr Meskel. Thank you. Our topic this evening is an update from the academic team on several areas, including literacy. Directors, we will pause and take questions after each section. Superintendent, please go ahead with the presentation. Good, Cassie, the presentation can now check. Chair Ellison, Almasanta Ellison, Representative Gebhr Meskel, board directors, staff members of the public. بعد مغلي دونتا وربحين أوفيسس وحبر القرى الكوساب سام لحر يرتا سيدان أديار نشق علينا تو برسيان وسينو ماركة أرنت علم قلا وحوية تاس وحوكها اللي دونا دوائية الكوحبر الشدا قرص أخراتك أرنت لحر يرتا مينيابلس بابلس كولس يا كلج يا كوريا سسام باركو حو أقبلي شروع لو تجاري أرضي ذا وسيب ففصل لو فيري المهير وحبر شو هذا يا سنان وحبر شو المها مركا أرنتن وحي كوساب سنتا هاي مينيابوليس سكول كذا ensure that we're providing each child in El Makastan Helene or the opportunities they need to be successful. So I'm looking forward to مركها قويسس كي أرديد وسيدة أيه مركها حلقة استرس كي كهربا مركها مزوريات بانك السارن سيان دمانتن وحقي جينو هرو مركها لو بهي هي جانس كي وحاوي إنا المقلو وإنا دقيسونو وحلو بهي هي أرديد دان فملكو ذا إيه كوميونيتي كو ذا in ay dadku wanaagsan adan iyo waxbarashada markeen la socdo waxbarashada xagga si xoog leh loo wado waxaan doonayaa iskuulada iyo directorsada iyo graf inuu socdo mudnaanta la siinayo waxbarashada waxbarashada Minneapolis in la daboolo baahiyaha muhiimka ah waxaan doonayaa inaan barto ilmaha aan midowga ama midab kale
in caawin la siiyo ilmaha ardayda aysan saameyn ku yeelanin. Waxaan doonayaa inaad faragelisaan ardayda iyo samaynta qaab shaqo oo mustaqbalka waxtaraya. Marka ardayda Minneapolis ka imaado dhan inay matalaan, marka dad gooni in la taageero maaha arrinta iyada, waan wadaynaa inaan xaqiijino xalkan inuu faa'iido u yeesho ardayda, inuu u ogolaado waxa ay yihiin in la ogaado. Marka Amerikaan ahaan, waxaan ogaaday luqad ahaan inay faaxto waxbarashadayda. Marka aniga waxa aan ahay ayaan halkaa ka arkaa madda hal macalin ma haysanayo oshiyaan ama ashiyaan Amerikan ka imaaday. Dad badan ardayda ka mid ah ayaa waxbarashadooda iyo dhaqankooda iyo ardaydooda inay arkaan rabaan inay khibrad u yeeshaan dhaqankooda. Waxaana rajaynayaa maalin waxbarashada xilli la wada yaqaano inuu imaan doono, dhaqanka iyo waxbarashada iyo caadada inay imaan doonaan ardayda Minneapolis School inay guuleysan doonaan. Marka caawa, waxaan ka hadlaynaa inaan aragno shaqada socda, in la hormariyo lana daboolo. Janowo sidoo kale wuxuuna barayaa nooca waxbarasho ayuuna tusayaa. Wadna mahadsantihiin Dr. Ferry, waad mahadsantahay. Habeen wanaagsan dad walba, magacaga jeernabal baldaha. Aniga K-12 baan mas-uulka ahaa caawa. Waxaan doonayaa inaan ka bilaabo anoo fiirinaya waxbarashada maadaama aan horey u socono. Ardayda iskuulka iyo macalimiinta iyo dhammaantood khibradda aan helayno waxaa weeye dhibaatadu leedahay waxbarashada. Barashadeeda waa wax cad in la ogaado safe, iyo bulshadu inay dareenka iyo maskaxdaba ka caafimaad qabaan, in sidoo kale dhaqankooda iyo waxbarashadoodaba si weyn looga taageero oo ku jiro FDL iyo madaxa dadka ka waalanba. waxbarashada MPS hadda way wadaan inay aqoonsadaan, ka jawaabaan, daboolaan, ayna xoojiyaan. Marka koowaad, waa inay xaqiijiyaan muhiimadda uu leeyahay cudurka bandaamiga, cudurka uu reebee waxbarashada. Marka COVID-19 xilliga uu keenay dhibaatadeeda, ka jawaabo waxbarashada sinaanta waxbarasho ee Minneapolis, in dadku ay xuseen waxbarashada, aqoonta, sidoo kale in la xaqiijiyo in khibradda la fiiriyo, iyo in la xaqiijiyo wax faragelinta xilli koobanna la caawiyo, ama taasoo noqon doona muddo dheer. Saddexaad, waxaa in la soo celiyo, in la dheereeyo iyo iskuulka dheeraadka iyo jaamiska ardayda iyo waalidka. Waxaa ka jir doona arrinta wax dareenka, mentalka, iyo bogsiinyada waxbarashada iyo khibradaynta horumarka, waxyaabaha loo baahan yahay iyo qalabkii ay wax loo baahan yahay. Wixii la rajaynayay hal ama labo ruux la farageliyo, taasoo la faragelinayo ama la riixayo mudnaanna la siinayo. Taas waxaa ka mid a arrinta deegaanka, ururada ka jira, in wax mudnaan la siiyo. Qaabta koowaad, waa in la kordhiyo waxbarashada iyo in la ogaado waxbarashada saxda ee dhacda, in la go'aamiyo horumarinta ee jaaniska la fiirinayo, in la fiiriyo awoodda ilmaha iyo qoyska iyo degmaaha, deegaanka, communitygaba. Marka annaga arrinta waxbarashada gruubka ogow waxbarashada waxaa ka mid a in la baro, la barto Indian education, madowga wanaagooda xilliga hore ilmaha waxbarashadiisa,
horumarka khibradeed iyo luqadaha iyo luqadda kulajka iyo waxbarashada qayb kasta oo hoggaaminaya mas'uul buu ka yahay mas'uul buuna ka ahaa horumarinta dadka gruubkan marka arrintan waa mas'uuliyad guud oo waxbarashada la xiriirta sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku wareejino Jennifer Spider hoggaamiyaha Indiaanka kaasoona doonaya ilaa yari ilaa horey waxbarashadooda noo sharxi doona anigu waan idin salaamay dhammaantiin si qalbi wanaagsan baan idin salaamay magacayga kaasa la dhahaa aniga hoggaamiye waxaan ka ahay waxbarashada waxaan la yaabanaya aniga inaan letter wax qoriska uga bilaabo waa la yaaban tihiin laakiin siday u sheegtay marka waxbarashada marka qayb waxbarasho guud in la bilaabo ardayda dhan waa mas-uul baan ka ahay ardayda dhan gaar ahaan ardayda waxbarashada Indiaanka qaybta qaabilsan marka qofkeen waxaa weeye way hooseeyeen wayna wadayaan in wakiilnimadooda u yar yahay Maraykanka marka taasna qalbigay waxaa waaye takhasus aniga mid dadka ka mid oo horumarinaya waxbarashada wada shaqaynta marka waxaan dareensanaa inaan mudnaan siinayo waqti inay gelinayso marka waxaan dhahno inaan aamino ma aha MPS dadka waqaabisan xaalaya inaan hoggaamino ama aan dhammaystirno laakiin dib baan u soo celin karaa wada shaqaynta July marka taas aan ka shaqaynaynaa ilaa hadda ilaa July markaan aadno qaabka shaqo iyo qiimaheeda marka arrintaas ayaan fiirinaynaa tilaabada koowaad aad bay muhiim u tahay sinnaan waxbarasho ardayda ah sidoo kalena waan ilaali cabsanaynaa inaan arrinta hore u wadno marka warqad la turjumay oo kala duwan ayaa wasaaradda waxbarashada diyaar ku ah laynka labaad marka sidaan hore u hadlay taas oo ka imaata iskuulkaas marka arrinta aan mustaqbalka haysano degmadu wayna fiirinaysaa halkan waa waqtigii cafiska marka ma aana diyaaranin arrin waqti khatar u ah laakiin awood baan helay in aan hel siino marka wada shaqaynta markii la fiiriyey iyo qorshaha arrintan ujeedkeedu waxaa waaye waxbarashada in mustaqbalku ay socoto marka arkaynaa sidii wada caawa shirkeeda ka muuqato marka koowaad waxaa weeye in lagu wada daro dadka dhan taasoo muujinaysa ardayda ilmaha waxbarashadooda hooseeyo gaar ahaan ilmaha midabka leh marka arrintan sanadkan ayaa la qaatay in la dhammaystiro noocah key ilaa 2-10 wada shaqayntooda ayaga yar ilaa dadka waaweyn MPS gudahooda marka ardaydii iyo communitygaba way ku jiraan qaabkan wada shaqaynta marka ma badno dad badan oo wada shaqayn leh inay ku jiraan yaraanta ilaa da'da hore marka waan awoodnaa in aan siino waxa ay u baahan yihiin wada shaqayn marka Becky baan taleefanka u dhiibayaa haddana
Director Simon. Maasen Simon wa maasen thay. We're going to move into the framework staff. Marka shakala wa shakenta. The framework includes. Laga raba yana deena. Shakala wa akamida maaliminta isma joga rejada laga kabo. Iyo wa halaga filana yo iyo rejawarta gar ahan. Dadweyna iyo waldiinta ay saameen ku leeyihiin in la xaqiijiyo in xisaabtan uu jiro slide kan baan doonayo waa muhiim in la ogaato qof kasta oo warbixinta ku saabsan dhaqan ahaan inay sax u tahay tan qaabka inuu ka midiyo waxbarashadii hore la su'aaliyo awoodda la mudnaan la siiyo shaqaala waxbarashada waxa ka mid ah in rajo uu jiro qaab la rajaynayo ka mid tahay iyadoo la isticmaalayo dheyta la isticmaalayo iyo qaab qaanuuni oo degan oo la raacayo taasoo la mid ah macallimiintu waa inay ogaadaan levelka ilmaha waxbarasho fiicanna ay leeyihiin ay ka mid yihiin inay tashiilaan ardayda waxbarashadooda iyagoo isticmaalaya qaabka deegaaneed ee loo baahan yahay ilmo kasta marka qofka sax u loo baahan yahay rajo dheeraada waa inaan taageero badan haysano muhiimka waxaa weeye khibrad horumarineed aan siinayno marka waa qaab cad ma aysan karto marka arrimahan soo socda waa la siin doonaa waana la wadaya in la siiyo qof kasta oo macalin ah oo qaabka raacaya bilow hore akhris hore iyo akhris qiimo leh waxbarasho macallimiinta iyo dhammaan ay isticmaali karaan iyo dib u samayn waxbarasho in la wado waxbarasho dheeraada oo shaqaalaha iyo lagu horumarinayo wada xiriir familada iyo iskaashi waxbarashada iyo laba arrimood oo muhiim ah oo laga raacayo iyadoo lala xiriiray waalidiinta in dhaqan ahaan ay sax u tahay waa in la xaqiijiyo guriga luqadiisa inuu yahay iyo si qaabaysan loola hadlo qoysasku waxay rajaynayaan ilmahooda riboodkiisa in la siiyo xilliga iskuulka taasoo dheeraad ka ah riboodkaarka iyo IB-ga shaqaalaha waa inay saameyn yeeshaan ardayda iyo waxbarashada guryaha xilliga shirarka iyo open house-ka la siiyo warbixintii tababar ee ay u baahan yihiin familadu si qoysasku inay qayb ka ahaadaan waxbarashada cunuga qoysaska xaq bay u leeyihin inay fahmayaan Minneapolis Public School garabnoodooda qaaraan special educationka marka powerpointiga labadaad iskaashiga waa qaab weyn oo muhiim u ah wada shaqaynta in la isla kaashado qof kasta oo MPS ka mid a inuu ka mid ahaado oo caawiya waxbarashada waa inuu bulshada bedelaa inuu ardaygu dib u fiiriya waxbarashadu waxa ay tahay oo uu adjustment ka sameeyo qof kasta waa inuu arrintaas sameeyo shaqaaluhu waa inay diyaar ahaadaan una diyaarsan yihiin hawsha inay qabtaan ardayda wada shaqayntooda ilmada ilmaha waxaan saameynba ku yeelan karaa wax kasta oo qofku inuu waxbarto akhriyo ka fikiro levelka uu yahay ama ka sarreeyo xogocoroba qoraalka iyo hadalkaba waxbarashada waa inay ku xoroobaan qoraalka si ay horumar u sameeyaan khibradda iyo fikirka iyo farxadda waxaa dheeraadoo kaloo jira ardayda waa in loola qaybsado qaabka waxbarashada in qaab jid ah oo isbeddel arrimaha bulshada ah marka arrinta waxaa weeye familada waxaa ka mid a inaan ogaano waxbarashada in
ay wadaan horumarka si loo caawiyo horumarkooda inaan aragno isa arkaan iyagu inay qayb ka yihiin xagga waqqoolska oo la xiriira waxbarashada iyo go'aan qaadashadaba inay arkaan dhaqankooda iyo luqadoodaba inay wadaan waxbarashada iskuulka si positif ah oo ay arki karaan. Intaan telefoonka u dhiibin hadalka Nori Wakis gabadhaas oo coordinatorka, waxaan doonaynaa ka shaqeeyo waxbarashada si ay wada shaqeeyaan iyadoo la raacayo budjetka si loo qorsheeyo. SY21 iyo 22 waxaa loo qiimeeyey sidan: lacagta iyada K2 literacy iyo math ayaa loo sameeyey qofka sahal waxbarashada, 2.4 million waxaa loo sameeyey si joogto ah lagsiya bres, kaasoo waxbarashada lagu taageeraya macalimiinta iyo faragelinta macalimiinta iyo softwareka lagu dhisayo. Tan waxaa ka mid ah 4 million iyo dhowr sadex oo waxbarasho iyo loogu talagalay SY21 iyo 22. Markaan qorsheynayno sida loo sameynayo, waxaan doonaynaa inaan mudnaanta siino la xidhiidha budjetka. Marka waxaan telefoonka u dhiibayaa kan MTS oo wakiilka ah inuu warbixin dheeraadana siiyo oo gaar ahaan waxbarashada qoraalka xooggeeda. Aniga Melanie baa la dhahaa. Marka ruuxaas mas-uuliyaddaas aan ahay Minneapolis, sidaad maqashay Jennifer, marka arrintan waa arrin shaqsi iyo khibrad ahaanba caawa. Waxaan ka hadlayaa qaabka taageere ee sistamka ee Minneapolis ayaan ka hadlayaa ee xagga qorista. Marka intaana taas samayna, waxaan doonayaa inaan ogaado marka taariikh ahaan waa muhiim in la fiiriyo. Marka caawa waxaan arkaynaa marka qaabka muuqaalka wuxuu ku tusayaa sida uu qaabku hadda yahay iyo waxa aan doonayno inaan sameyno qaab ardayda dhan sa waxbarashada inaysan dhibaato ahaanin. Marka guddiga waa akhriska wadashaqayntan sida aragtaan wuu bedelayaa qaabkii hore ee Minneapolis waxbarashadu inuu powerful ahaado oo marka Minneapolis waa arrin waxbarasho guud oo lasoo dhammaystiro waxbarashada emotionka, physicalka, wax walba oo lasoo gaabiyey waaye waxbarashada. Markaad ka hadlayso taas, marka waxyaabo weyn oo xog leh iyo taageero oo ardayda dhammaantooda ay helaan, marka taalkaas aan ka bilaabaynaa, marka waxbarashada badan noocuudo aruu halka looga baahan yahay aaday Minneapolis in la taageero awood fiican oo lagu taageerayo ardayda, taasoo lagu muujinayo sameyntooda. Mudnaanta koowaad iskaashiga macalimiinta ayaa mudnaansanaa communityga, sidoo kale qoysaska iyo dib u sameynta waxbarashadeena intaba in nooc walba ay bildi kasta lagaba. Aad bay muhiim u tahay in la ogaado waxbarashada dhammaantood iyo degma ahaan iyo waxbarashadeena. Mas-uul baan kanaa inaan abuuro nooc dhaqan ahaan iyo qaab safe ah inaan sameyno si qoraalka uu sax u noqdo. Sameynta MPS-ka wada shaqeynteeda waa muhiim in la hagaajiyo waxbarasho heer sare la gaaro. Arrinta waa arrin fiican, waa mas-uuliyad in la isticmaalo sidoo kale wixii la hayo, taasoo ka mid ah wixii dhacay dhismaha
ardaygu muxuu baahan yahay ardayda faragelin ama iyo wax dheeraada inta waddu u baahan yahay ilmo hadal jeer soo islaarka kale marka kan waxa tusaya baahida waxbarasho loo baahan yahay taas samaynta meesha madow waxa arkaysaa iskaashiga waxbarashada dhismaha taas oo loogu yeero professional learning marka sidoo kale erayga inaad maqasho ama iskaashi inaad maqasho waa suurtagal arrintan waa muhiim seen ogaano seen u jawaabno marka ardaygu wax baranayo sidee bar u dheeraynaa waxbarashada ilmaha oo marka horeba ku fiicnaa noocan wuxuu ku tusayaa waxbarashadu siday iskaashi ay u samayn karaan ay u samayn karaan qaanuunka iyagoo iskaashanaya arrintaas samaynayaan taas aan samayna dhexda waxaad arkaysaa ka gaabin kartaa kana dheerayn kartaa haddii ay u baahan yihiin inta badanna waxaa loogu talagalay bulshada 15 ilaa intaas waad arki kartaa baalka meesha buluugta ah ee labada dhinaca oo tiwankan waad ka arki kartaa marka la markii aad baratid MTSS-ka wax walba oo meel walba waa lagu soo darayaa marka tijaabo ahaan marka qof walba oo meeshaas ku xirtaan waxay leedahay inay fahantad markii alaalmar alaal qof walba oo waxbarashada ka mid saaran inuu baahidiisa laha qabtiro macalimiintana waxay la xiriirayaan dadka waalidiinta iyo baalidiinta inay la xiriiraan ardayda si ayagoo isticmaalaya wax alaala wixii ay ka ururiyeen ardayda si macalinka uu ogaado wax alaala wixii loo baahan yahay oo markaas ayada ah loo soo sheego caruurta iyada mar walbana la hagaajiyo ama wax walba oo waxay u baahan yihiin waxay ahayday taageer ah oo mar walba ku saabsan xagga waxbarashada hadda marka waxaan fiirinaynaa sida ay u shaqeyso frameworka sida uu u shaqeeya ayaan fiirinaynaa marka waxaa waaye shan meel ayaa ku jirto marka laga soo bilaabo cunug markuu dhasho ilaa iyo 3 markuu yahay marka waxaa halkan ku dhex jira waxbarashada saddexda qaaska ah ilmaha luuqadda barata ilmaha waxbarashada qaaska ah iyo ilmaha qaybta waxbarashada oo libraariga ah marka qayb walbana waxaa ka mid ah shan shay ayay ka kooban tahay in bulshooyinka iyo familiyaanka kamsata in baaritaan ay ku jirto waxay ahayd baaritaan kamsata baaritaan ayaa ku jiro iyo wixii qaabkii looga hortegi lahaa haddana waxaan warka ku wareejinayaa executive director wallace ayaan ku wareejinayaa si ay noogu warbixiso qayb walba oo ka mid ah frameworka waa mahadsantahay melody
look at specific sections as Melody introduced to us. Hadda waxaan fiirinaa qayb walba oo Melody ay ka hadashay. Qaybta ugu horeysa aan ka hadli doono waxa waaye ilmaha markay dhashaan ilaa iyo 3 taas ayaan hadda xog ayaan saaraynaa. Maxay ila taas kama bilaabato maxay ahayday fasalka 2 ilaa 20 waxay ka bilaabataa ilmo cunuga marka uu dhasho marka laga hadlo frame-ga ah ilmaha markay dhashaan 3 dhashaan ilaa iyo 3 sano ay jiraan waxa laga dhahsaa xagga luqadda iyo waxyada waxbarashada waan fursadaha ay heli karaan qoolashaba ayaa la sii kordhinayaa markaas ayada oo la tixgelinayo luqadaha fasalada kuwaas oo ku baxo luuqadda oromoga amxaariga isbaanishka soomaaliga moonka iyo ingiliiska waxbarashada ilmaha markay dhashaan ilaa iyo 3 jirka ah iyo dadka ayaga xanyaalta waxay lahaan doonaan waxbarasho aad iyo aad loo taageeri doono taasoo caawin doonto ama taageeri doonto waxbarashada oo xag dhaqano walba leh sidaasoo ay ka mid yihiin dadka indian americanka ah dadka afrikaanka americanka iyo asianska mid ka labaad oo aan hadli doono waxaan ka hadli doono waxa waaye ilmaha fasalka pre-k-ga marka waxyaalaha waxaan rabaa in si qaas inaan uga hadlo pre-k-ga waxyaala qaasa oo ayaa rabaa inaan ka hadlato oo ilmaha oo dhan qof walba ay xar u heli doonaan kaasoo ayaa oo keeni doona ilmaha maxay ahayday waxbarasho oo ay ku heli doonaan da'da yariska ilmaha pre-k-ga oo dhan waxay heli doonaan waxbarasho xagga akhriska iyo akhrinta ah si loo ogaado si wax inay aad iyo aad ugu maxay ahayd ugu wax gaaraan waxbarashada markay galaan fasalka kindergarten-ka ah ilmaha pre-k-ga oo dhan waxay kala heli doonaan waxbarasho iyo maxay ahayd dib u dhisid kuwaasoo laga caawin doono xagga waxay ahayd waxbarashada qaaska ah maxay ahayd baaritaanka iyo maxay ahayd waxbarashada oo la siin doono ayagoo yaryar sidaas ay wax u akhrin lahaayeen oo kale maxaan ka hadli doonaa hadda waxaan ka hadli doonaa ilmaha yaryar ilaa iyo hadda waxaan u boodi doonaa qaybta dadka waaweyn haddana waxaan aad iyo aad mar walba aan tixgelinaynaa caruurta oo waddanka maxay ahayd fasalka dhan ku wada jiro kuwaasoo ayagoona haystaan mar walba maxay ahayd ilmahooda ay ku jiraan iskuullada Minneapolis public schools-ka kuwaasoo ay ka mid yihiin waxbarashada dadka waaweynka ah marka waxaa ilmaha dadka waaweyn waxay fursad u heli doonaan waxbarasho aad iyo aad u raseyso oo maxay ahayd aad iyo aad inay heli doonaan waxbarashada sida ay ka hadlaan taageeridooda sida xagga luuqadda looga dhisi lahaa iyo sidii loogu diyaarin lahaa waxbarashada markay aadayaan college-ka ardayda dadka waaweynna waxaa la siin doonaa waxbarasho aad iyo aad ayaga loogu diyaariyey kuwaasoo bixin doona waxyaala oo meel walba ka dhisi doona kuwaasoo barnaamijyada dhan loogu daro dadka waxay kale xaq u lahaan doonaan inay heli doonaan waxbarasho ayaga loo diyaariyo loogu qaas ah kuwaasoo kala duwan oo loogu talagalay meel walba inay ka dhisaan ardayda dadka maxay ahayd dadka waxbarashada xagga ka dhiso iyo koolejyada dadka ayaa ayaga laftirkooda ayaa sidoo laftirkooda ka caawin doona sidaa loogu dhisi lahaa inay qaabkii shaqada ay ku heli lahaayeen ama shaqada tababarkeeda dadka labada luuqad ku hadlaya dadka ingiriiska barto ilmaha Minneapolis public school-ka waxay la xiriir doonaan ayagana la shaqeyn doonaan dadka waalidiinta ah si calaashaan maxay ahayday oo dadka bulshooyinka bulshada la shaqeeyo si calaashaan looga diyaariyo dadka sidii college-ka loogu diyaarin lahaa dadka labada luuqad ku hadlo iyo maxay ahayda barnaamijyada oo maxay ahayda kala duwan waxaa kaloo laga caawin doonaa si ay ku lahaayeen kala gudubka labada luuqadood Minneapolis public school-na waxay ogolaan doontaa ama ay lahaan doontaa si calaashaan wada shaqeyn ka dhexeysa dad walba oo maxay ahayda ka taageeri doono ilmaha qaabkii ay ku heli lahaayeen labada luuqadood Minneapolis public school-ka qaybta oo maxay ahayda waxbarashada qaaska ayadana sidoo kale ah waxay lahaan doontaa qodbo aad iyo aad loo raaco oo loo xilsaaro ilmaha waxbarashada qaaska lana maxay ahayd Minneapolis public school-na waxay soo diyaarin doontaa barnaamij loogu talagalay oo aad looga hadli doono xagga luuqadda dhisideeda
ilmaha waxbarashada qaaska leh special ed department is relentlessly focusing on waxbarashada qaaska leh aad iyo aad ayay ugu dadaalaan mar walba ay u taataaraan si calaashan mar walba ay u helaan ilmaha waxbarashada qaaska wax walba ayagana ay u baahan yihiin waxayna aad iyo aad xoogo u saaraan inay waxbarashadooda ay mar walba ay la socdaan maxay ahayd kuwaas oo aan lagu saleynayn in cunuga maxay ahayd jinsiyadiisa taas oo maxay ahayd sanadka taas oo loogu talagalay maxay ahayd in aan mar walba laga dhiso si calaashaan maxay ahayd waxbarashada ilmaha khaaska haysta looga dhiso sida ay Minneapolis Public Schools ay u sii dhigtaan ayaga wax walba awooda marka ugu horeysa maxay ahayd anaga ugu horeysa aan dhexsan waxa waaye il maxay ahayd aan ogaano ilmahaas inay heli karaan wax alaal waxay u baahan yihiin maxay ahayd markii inay u baahan yihiin inay helaan wixii ah xagga la fiiriyo da'dooda ayagoo xisaab ayagoo isticmaali karo waxyaalaha maxay ahayd dunida dhan laga isticmaalo oo loogu talagalay ilmaha waxbarashada qaaska ah mar walbana waxbarashada qaaska waxay mar walba la xiriirtaa ama ay la shaqeysaa waxay ahayd macalimiinta si calaashaan ilmahaas ayaga ay u helaan tiknolojiyada dunida dhan ay isticmaalaan taasoo ka caawin karo xagga akhrinta iyo aragnita ah taasoo aan ku xoojin doono maxay ahayd inaan waxbarashadeena khaaska oo ilmaha la siiyo aad iyo aad in loo taageero si calaashaan ay u helaan waxyaalaha barnaamijyada ay ku isticmaali karaan kombyuutarada iyo buwaagta la qaybsanayo midda labaad oo kalena waxaa waayay in maxay ahayd waxyaalaha barnaamijyada ka baxsan waxbarashada in calaashaan ayagana lagu soo daro maxay ahayd ayadoo la fiirinayo ilmaha maxay ahayd da'dooda iyo mar walba oo lagu fiiriyay waxyaalaha lagu cabiri karo inay intay meesha meetana taasoo mar walbana ayadana la fiirinayo ilmaha maxay ahayd waxbarashadooda iyo dhaqankooda intaba midda saddexaadna waa in la ogaadaa maxay ahayday ilmaha hadda qaabka ay ula macbiilaan iyo maxay ahayd baaritaanka ah iyo waxyaalaha oo ku saabsan xagga waxbarashadooda taas oo ah maxay ahayday maxay ahayd waxbarashada macalimiinta oo Minneapolis Public Schoolna waxay marka walba jooni doonaa ama maxay ahayd waxyaalihii ay u arkaan inay maxay ahayd si fiican aysan u qaabili doonin ilmaha ayadoo la fiirinayo jinsiyadooda midda ugu dambeysana maxaa waaye anaga ayaa mas-uuliyadda inaga saaranta inaan wax si fiican aan u dhisno xiriirka la dhaqeeyo maxay ahayd xagga akhrinta iyo maxay ahayd qorista iyo taasoo aan fiirinayno qoysaska iyo dadka bulshada oo ilmaha u xil saaran taasoo aan fiirinayno maxay ahayd barnaamijka ilmaha waxbarashada qaaska ah midda aan ku sameynana waxaa waaye inaan maxay ahayd mar walba aan maxay ahayd ilmaha aan kala hadalno awooddooda xagga akhrinta iyo maxay ahayd aan diyaarino qorshe ayagoo dhan la fiirinayo qaabkay wax urin karaan taasoo ah maxay ahayd bulshada ayaan fiirinaynaa maxay ahayd sida ay calaashaan ilmaha waxbarashadooda iyo akhrintooda sida ay u dhismayso halkaana waa maxay ahayd waqtiyada qaabka loogu talagalay frameworka uu shaqeeyo midda koobaadna waxaa waaye in mar walba lagu soo daro qof walba oo maxay ahayd in macalimiinta lagu soo daro koojka lagu soo daro dadka maamulka ah iyo dadka kaleba bisha shanaad oo may waxaa waaye waxaan aad iyo aad u dhegeysanay waxyaalo badan oo dadka bulshada aan ka dhegeysanaynay si aan u ogaano in maxay ahayd waxyaalaha maxay ahayd aan samaynayna ee la xiriiraan waxyaala oonan maxay ahayday aanan ahayn waxyaalo dhib u keeni kara dadka dhaqamadooda marka waxaan samaynaynaa bisha sideedaad ayaan mar walba aan la soo ogaan doonaa midda labaadna qorshaha ayaa waxay tahay tana waxaa waaye framework oo mar walba laga wada hadlo taas oo ah mar walba oo laga caawin karo in cunuga maxay ahayd xagga akhrista iyo qoritaankaba haddana waxaan ku wareejinayna megan gastic oo ilmaha maxay ahayd fasalada hoose uu xil saaro waxbarashadooda akhrista iyo qoraalka habeen wanaagsan aniga magacay waa megan gastic waxaana ka mid ahay maxay ahayd waxaan ahay qaybta u xil saaran cilmaha waxbarashadooda akhriska iyo qoraalka marka hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago xagga maxay ahayd akhriska iyo qoraalka ilmaha yariska ah iyo maxay ahayd qaabka aan u isticmaalna frameworkgeena adunka aan ka hadlayna ilmaha yaryar maxay ahayd iskuulada fasalada hoose bisha 12aad waxaan kaloo idinla wadaagnay heerka ay marayso maxay ahayd qorista iyo akhrista ciyaalka yaryar marka hore marka laga hadlo waxbarashada ama akhrista qoraalka marka ilmaha fasalka yarar ay ku jiraan
هذا وحكا الله سامحه هذي وحبرشدة المها محي هذي أخرست إيه قرالك سيد تاسو أوكا هل دون تسيد المها وأخرين كران إيه محي هذا أخرست إيه قرالك محي آدي آد مهم يقول هاي وحبرشدة إن دتك المها أرضي ذا أقيب والبقى فصل بكجر كواسو كجر فصل هذا بريك إلا إلا بي تمنات خاصة أما محي هذا المها سيد محي هذا سكول هذا معمولين تا إيه كوجست كي وحلبه محيي المها والبا وحا لوغ تلاغله قف والبا وحا اسكول والبا وحا لوغ تلاغله محيي هدا اني وح فريم كان واغا دميان بشه سبتمبر اه مركه مر والبا وحي هدا محيي هدا مركه وحان فيرين انا سدو كاله وحيالها لغا ربو oo maxayda sharci ahaan section 1211b ee sharciyada Minnesota u degsan kamid ah marka oo aad iyo aad loo marka la fiirinaayo in aad iyo aad loo adkeeyo akhrinta ama qoraalka ilmaha oo mar walba qasatan marka ayda ilmaha in macallinka mar walba la siiyo maxayda cunuga wax qaabku uu heerka u maray wax barashadiisa akhriskiisa iyo qoraalkiisa intaba waa ogna wax fiican ayaa ognahay wax badan ayaan sameyn karna ilmaha ilmaha fasalka koobaad mar walba waxa lagu assess gareeya ama laga fiiriyo akhrintooda iyo qoraalkooda kaasoo mar walba la fiiriyo taasoo mar walba la fiiriyo qaabka ugu hadli karaan een marka laga hadlo maxay ahay een dadka wada shaqeynta oo tiim ahaan la wada shaqeynaa ama koox ahaan marka mar walba waxa fiican in mar walba waxay ahay anaga tiim ahaan aan fiirino ilmaha meesha ay marayaan halka taaso hadana waxaan ku dhex jirnaa maxay ahay qaabki aan u hirgelin lahaynay maxay ahay si aan u ogaan lahaynay waxa barashada akhriska iyo qoraalka carruurta meesha ay marayso taasoo ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku la midownay maxayda 3 sano oo aan la fududeyn qaybta ka caawin doonta ilmaha akhriska maxayda qaybta akhriska iyo qoraalka taasoo maxayda fursad oo ah anagana inaan si calaashaan wax barashada iyo aad u sareysa oo maxayda aan siino carruurteena oo ku aadan xagga akhriska iyo qoraalka ba saddexda sano oo dadkaas aan la midownay waxay naga caawin doonaan ilmaha ku jira fasalka kindergarten ilaa fasalka shanaad in calaashaan mar walba fasalka gudis ay naga caawin doonaan sida akhrinta iyo qoraalka ay uga caawin lahaayeen taasoo mar walba laga caawin doono ama laga ogaan doono Minnesota oo idil si calaashaan akhrinta iyo qoraalka ilmaha laga caawina iskoolada oo mar walba laga hirgelin doono macallimiinta waxay mar walba isticmaali doonaan maxay ahayday een akhrinta iyo qoraalka oo la tijaabinayo cunug mar walba oo fasalka uu ku jiro taasoo keenay doonta in ilmaha ay ku kalsoonaadaan akhrintooda iyo qoraalkooda hadda waqtiga haadirka waxa waa waqti aad iyo aad oo farxad u ah waxa waa Minneapolis Public School maxay ahayd waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan inta bilo salooyinka la soo dhaafay inaan meel walba oo waxay qayb wax walba oo maxay ahayd ama maamulka ahaada ama waalidiintaada ama macallintaada inaan mar walba inaga caawiyaan si calaashaan mar walba ay naga caawiyaan sida ay naga caawin lahayn ilmaha yar akhriskooda iyo maxay ahayd qoraalkooda inta badan marka waxaan inta badan ka rajaynaynaa inta soo socota ilmaheena yaryar oo kindergarten ku jira ilaa iyo fasalka shanaad mar walba waxaan rajadeena waxa waaye in cunug walba oo kindergarten ilaa fasalka shanaad ku jiro inuu akhrin karo ama qori karo ama uu fahmi karo qoraal walba oo arko oo ka sareeyo fasalka asaga uu ku jiro taasoo kale ah waxa kale oo aydana rajaynaynaa in ilmaha ku jira fasalka maxay ahaayeen kindergarten ilaa iyo fasalka shanaad ee Minneapolis Public Schools ay ogaadaan calaashaan aad iyo aad u daneeyaan ama ay jeclaadaan akhrintooda iyo sida ay waxbarashadooda ay u socoto waxaan kaloo aad iyo aad u tixraacaynaa inay isticmaalaan akhriska qoraalka ama akhrinta ama aragtida si calaashaan ay u dhisaan codkooda iyo maxay ahaayeen fikradooda waxa mid kale aydana aan aad iyo aad u jecelnahay inaan maxay ahaayeen waxbarashada akhriska iyo qoraalkooda aan aad iyo aad u dhisno iyo baahidooda aan fiirino si calaashaan aan u ogaano maxay ahaayeen wax alaal wixii ay u baahan yihiin midda shanaad ugu dambeysana waxa waaye ilmaha yaryar oo fasalada kindergarten ilaa iyo shanaad ku jira waxay heli doonaan inay helaan waxa la yiraahdo taageero joogto ah oo mar walba la siinayo si calaashaan fasal waxbarashadooda ay u sareysto iskuulada Minnesota public iskuulada dhan waxa laga rabaa maxay ahayd
marka alaal wax aad iyo aad muhiim ah inuu cunuga marka ugu dambeeyso fasalka saddexaad marka uu ku jiro inuu cunugaas wax walba u akhrin karo ayaa sharci ahaan loo baahan yahay. Marka sharciga Minnesota ee section 124D ee 98 subdivision kawanka ayaa qoraya in cunug walba maxay ahayday uu mar walba fasalka ilaa fasalka saddexaad markuu gaaro uu cunugaas mar walba uu akhrin karo wax walba. Taasna waxay ayaa maxay ahayday ay sheegay qeexaysa in cunugaas mar walba uu ka dhismaado xagga akhrinta iyo qoraalka markii alaal markuu uu gaaro fasalka saddexaad. Markaas bixitaanka maxay ahayd waxbarasho aad iyo aad u sareysa oo ku saleysan xagga akhrista qoraalka iyo qoraalka oo ah fasalka saddexaad waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Taasna waxaan ku ogaanay inaan cunug walba aan u diyaarino inuu college geli karo. Marka maxay ahayd waxa cunuga mar walba fasalka marka imtixaanka laga qaado MCA-ga oo third grade-ka ah marka waxaa la rabaa cunuga fasalka afaraad markuu ku jiro inuu uu heli karo waxyaalihii target-kiisa ama meesha uu haminayo inuu gaari karo. Marka mar walba waxaan la ka rabaa Minneapolis Public Schools inaan markaan ahay inaan u gudbino waaxda waxbarashada cunuga maxay ahayd fasalada uu ku jiro iyo meesha ay marayaan level-kooda akhrintooda. Mar alaal markii lagu daro ilmaha oo luuqadooda ay ku hadlaan ingiriiska keliya san ahayn oo luuqada kale ku hadlo, taas oo ah si wax science ahaan lagu saleeyay oo la ogaaday cunug mar walba inuu maxay ahayday kindergarten-ka ama first grade-ka ama ilaa saddexaadka iyo maxay ahayday ilmaha mar walba cunuga ilmaha markii la ogaaday inuu fasalkoogu ku jiro isan akhrin karin wax alaal wixii loogu talagalay fasalkaasaga waa isagana waa in lagu sameeyaa baaritaan si calaashan cunuga looga taageero wax alaal wixii uu u baahan yahay. Mar walba waa in la baaraa cunuga isaga heerka qoraalkiisa iyo akhriskiisa uu marayo. Sharciga isaga oo Minnesota oo sheegaan waxa cunuga waxa waaye laga rabaa in mar walba cunuga markuu fasalka saddexaad u dhamaayo inuu wax walba akhrin karo inuu sameyn karo afar shay kale. Mar walba inuu maxayd cunuga isaga ah inuu waalidinka loo sheego in maxay ahayd waxbarashada maxay ahayd waalidka loo sheego laga socodsiiyo. Marka maxay ahayd wax taasna waxay aad iyo aad aasaas ugu tahay guulaysashada ardaydeena. Taas oo maxay ahayd waxbarashadana aad iyo aad nooga caawin doonta xagga markii laga hadlo dadka gudoomiyaasha ama dadka oo aan hoggaamiyo. Taas oo ah mar walba in maxay ahayd in alaashan baaxitaan aan saarno ama focuska aan saarno maxay ahayd fasal walba cunuga uu ku jiro. Taas oo aan la rabo inuu ku aadka in Minneapolis Public School imaa ku jiro dhan fasalka saddexaad ay wax akhrin karaan. Marka sanadka 2021 kan qorsheena waxay noogu jiraa wax alaal wixii aan dib u fiirin lahayn oo sanad dugsiyeedka soo socda loogu talagalay. Marka meesha dambeysa ayaa hadda marayaa wax walbana waxaan ku saleynaynaa waxbarashada dadka waaweyn. Taas oo maxay aan fiirinaa in aan ku dareyno waxbarasho dheeraad ah xagga bad akhrinta iyo qoraalka, in aan ku darno maxay tababaro macalimiinta loo sameynayo iyo waxyaalaha MTSS-ka framework-ooda looga baahan yahay. Tanna mar walba waxaan ugu sii fiirinaynaa inaan u gudbi doono waa qaybta waxbarashada ee Minneapolis Minnesota Department of Education waxbarashada khaaska ah. More about secondary literacy. Thank you. Thank you, Megan. Good evening, Chair Ellison, board members, student representative, Superintendent Graff, and community members. I also want to recognize and thank our translators. My name is Molly Bossage, and I am honored to be the 6-12 language arts and reading. وحن أدي هذا غفر سنها إن أنا أحس فصل كل حد إلى فصل كي تبناد إذا كم هي هذا حاجة بالوقت أو أخرس كي يقرأ لك المهك عاوية. ilmaha maxay ahayday marka laga hadlay ilmaha fasalka lixaad ilaa iyo 12-aad ku jiro maxay ahayday waxbarashadooda xagga akhriska iyo qoraalka ah oo hor waxaan hor ugu isan jirin waxa waaye Minneapolis Public School. Taas oo ah hadda aan ogaanayna waxyaalaha dheeraadka ah sida calaasada si aan ogaano waxa aan u baahanahay si calaashan qof walba oo waxbarashada oo Minneapolis Public School isu ku jira dhan inuu helo mucaawinadaas. Marka laga hadlo fasalka lixaad iyo 12-aad waxaa loogu talagalay maxay ahayd ilmaha in mar walba maxay ahayday si calaashan dabeeciyana in looga caawiyo. Taasoo maxay ahayd xagga maxay ahayd luuqanimo iyo wax walba xagga maxay ahayd dhaqannimadaba.
taasna oo loogu talagalay dadka marka waxa mar walba inta badan dadku wax baranaya ama ardayda loo xeeyada laga dhisaaya xagga maxayda dabeecada iyo maxayda dhaqanka iyo luqadaha iyo mar walba taas oo maxayda qoraalka iyo akhrinta oo mar walba looga hadlayo marka tusaale ahaan maxay ahayd ilmaha fasalka waxay ahayd social studies marka sidee waxa mar walba looga hadlayaa maxay ahayd in kalaaska physics ko kale marka waxa loogu talagalay ciyaalka waxa la leeyahay waxaad qoraysiin wax alaala waxa aad idinka aad ogtihiin ama arteen ay qoraal leeyahay marka waxa taas oo kale looga dhisaayaa xagga luqadda maxay ahayd ereyada ku cusub fasalka oo kale ah waxa kale laga caawinayaa maxay ahayd waxyaalaha u baahan yihiin xagga qoraalka akhriska iyo qoraalka looga dhisaayo macallimiinta mar walba waxay sii wadaayaan ilmaha maxay ahayd inay tijaabiyaan in calaashan ay ogaadaan inay imtixaanyo ay siinayaan iyo maxay ahayd in fasallada kalaas ku saabsan ay ka qaataan imtixaan ah waxbarashadana maxay ahayd macallimiinta mar walba waxaa la siinayaa tababar joogto ah si calaashan loola jaanqaado maxay ahayd waxbarashadii laga caawin lahaa ilmaha xagga qoraalka iyo akhrintaba marka mar walba waxa joogtada ah oo macallimiinta la siinayo maxay ahayd waa wax muhiim ah macallimiinta waxay mar walba leeyihiin waxay waxyaalo joogto ah oo ay ku cabirayaan ilmaha maxay ahayd meesha qoraalkooda awoodda ilmaha intay la egtahay xagga akhrintooda iyo qoraalkooda markii laga hadlo ayagoo isticmaalaya waxyaalo fara badan oo lagu cabirayo maxay ahayd iyo maxay ahayd fasallada kalaaska gudihiisa ah iyo maxay ahayd inay imtixaanyo joogto ay siinayaan inay waxyaalo baaritaan ay u diraayaan iyo waxyaalo baaritaan ay soo sameyn leeyihiin waxayna ku isticmaali doonaan waxyaalahaas ay u diraan caruurta si ay ogaadaan calaashaan meesha ilmaha ay ka liitaan si calaashaan ay u caawiyaan ardayda oo dil waxa ugu muhiimsan laba shay ayaan meeshaan uga hadlay meeshaan framework aan uga hadlay laba xabo midda koobaad waxa waaye midda ugu horeysa waxa waaye ilmaha waxay ahayd waxay ka dhisaysaa xagga dhaqaalaha iyo xagga dhaqanka iyo xagga luuqadda midda kale waxa ahayd waxaa laga ogaanayaa ilmaha maxay ahayd xagga fikirkooda xagga awooddooda iyo xagga tabartooda markii laga hadlo xagga maskaxiyan ah taas oo ka caawin doonta cunuga inay si fiican ay u fikiraan midda kalena waxaa lagu caawinayna waxa waaye in maxay ahayd fasalada aad iyo aad loo sii ballaariyo taasoo laga caawin karo ilmaha inay aad iyo aad u fikiraan ama calaashaan sida calaashaan buugaag loogu keeno oo ay dhegaysan karaan oo mar walba ka caawiya sida maxay ahayd akhriska iyo qoraalka taasoo mar walba ka caawin doonto ilmaha inay mar walba inay si gruubha ee akhriska ay ku wada sameeyaan taasoo kale waxay markaas ayada fursad ay u siinaysaa inay ka doortaan waxyaalo badan oo ay akhrin karaan taasoo maxay ahayd ay arkaan inay arkaan iyaga laftarkooda inay akhrin karaan marka fasalada maxay ahayd lixaad ilaa iyo labiyo tobnaadna waxa kaloo ayadana ay sameynayaan fasalada buugaag waxaa loo keenay ayaga keligoos ay akhrin karaan marka midda labaadna aan ka hadalno marka laga hadlo middle schoolka iyo high schoolka marka laga hadlo marka waxaa loogu talagalay maxay ahayd fasalada qaarkood qaaskood loogu talagalay sida sciencega ama social studies oo kale marka waxay u baahan yihiin maxay ahayd waxay u baahan yihiin in laga caawiyo waxay akhrinayaan waxay tahay mar walbona maxay ahayd ilmaha macallimiinta fasaladaas u dhigana ayagana inay ogaadaan inay calaashaan ilmaha ay ka dhisaan xagga luuqadda ahaan sida waxay ahayd xarfaha ay isticmaalayaan iyo waxay akhrinayaan iyo fahanka waxyaalaha ay akhrinayaan intaba madda labaad midda kale waxyaalaha framework waxay u baahan tahay maxay ahayd ilmaha akhrintooda joogtada waxay sameynayso si calaashaan lagu ogaado lagu tafatiro ama maxay ahayd lagu baro ama lagu diyaariyo calaashaan wadooyinka loogu talagalay in looga dhisi lahaa ilmaha sida wax aqoon ahaan iyo xagga waxbar iyo technologyga inta badanba marka waxaa kamid ah waxyaalaha kamid ah hadda maxay ahayd in maxay ahayd xagga laga dhiso ilmaha xagga technologyga oo caadi iyo maxay ahayd feedback ama maxay ahayd jawaab celintooda waxaa kaloo la bari karaa wax journalismka si journaalka oo kale si loo sameeyo ila fasalada sida aadka oo kale waxaa la samayn karaa ayaga alleh podcast idinka alledihiin sameeya oo kale midda saddexaadna waxaa looga hadlayaa si calaashaan loo maxay ahayd baahida loo haqabtiro oo caruurta oo idil waxaa kaloo la samayn karaa in macallimiinta ay maxay ahayd ay sameeyaan qaab waxyaalaha ayaga u qaasa oo ay ku cabirayaan ilmaha maxay ahayd tusaale ay siinayaan sida cunug fasalka lixaada waxaa kaloo laga yaabaa macallinka fasalka lixaad jooga cunuga laga yaabaa inuu u diray wax qaasa ah uu leeyahay ama maxay ahayd waxyaalo qaasa oo uu leeyahay ama sida calaashaan sida hawada waxyaalaha hadlayo kale soo ogaaw marka maxay ahayd macallinka markaas ayada baaritaan soo sameeya cunuga ayuu leeyahay kadibna isaga ayuu tixraacaya si uu ogaado cunuga isaga wixii uu soo sameeyey baaritaanka uu soo sameeyey iyo wixii uu ka gaaray si calaashaan tan loo hirgeliyo waxaan u baahan nahay
inaan maxay yeelay si joogto ah mar walba si toogsa ah ama wax mar walba joogto ah in macallimiinta tababar joogto ah la siiyo marka waxaan arkaynaa saddex meel ayaan samaynaynaa taas oo ah barnaamij taas waxaan ku dhisaynaa maxay yeelay ilmaha loogu talagalay taas oo ah loogu dhisi doono fasalada ilmaha lixaad ilaa sideed inta ku jirto midda labaadna waxaa waaye fasalada maxay ahayd macallimiinta ilmaha fasalada ku jira fasalka sagaalaad iyo labaatanaad waxbarasho xagga maxay ahayd focus la saari doono ama taageer la saari doono xagga arrinta ah taas waxaa sanadkana waa sanadkii labaad oo aan ka hadli doono maxay ahayd xagga waxbarashada macallimiin aan kula ilaa iyo soddon gaaray aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadda waxaan ka hadlaynaa xagga maxay ahayd waxbarashada akhriska qoraalka iyo akhriska ah marka dadka maxay ahayd waxaan rabnaa inaan boorka ka mid ah waxaa ka lagnaa director Caprini waxaa inta kale meesha ku jirta waxaa isticmaali karnaa magacyadooda inaan sheegaana. Marka su'aal baan doonayaa inaan idiin sheego waxaan doonayaa inaan idiin sheego waqtigaada qaado Anasan. Marka waan ku faraxsanahay taamka aad waxayseen taamka aan doonayna inaad qaadan doono waa doon umaleynaya qutoobiga aad doonayso su'aal baan qabaa waxaan doonayaa ka bilaabo arrinta commentiga ma ogi kormeeraha in su'aasha aan adigu weydiin karo aad naga jawaabi karto marka waxaan doonayaa waan idiin mahadcelinayaa shaqada aad qabateen dad badan baa jooga arrin aad ugu faraxsan arrintan waana ku mahadsanahay sidoo kale waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo arrintan marka shaqo adag weeye iskuulka ilmaha akhbaaraadka caawaan bixinayno waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo taas marka sidoo kale wax qoris qoriska caawa wax qorista marka arrin dheer oo safar dheer ah marka qof kasta oo qaata way ku aad ba u fikiraya qofka dhan kastoo loo fiiriyo marka taas shaaris bay tahay in laga hadla caawa marka arrintaa inaan ka hadalo waa muhiim kasoo taasoo arognaa qof kasta marka ama doonayo inaan sameeyo waxqoris kasta oo shaqaalaha ku saabsan hore usoo baxay aad ba adag tahay marka sida loo codsaday akhbaaraadka dhan iyo qaybaha kala duwan ee kala duwan waa la kanfargareeyay caawa in wax ma aaminsani aan laga hadlin inuu wax kasta oo laga hadla caawa aada bay muhiim u tahay waxaan dooni markaan ka hadlayo waxaa weeye haddiina waxba ka qabin waxaan doonayaa inaan ka hadlo marka jidkii saxdaa baan joognaa xagga waxqoris akhriska ee shuruucda marka waan ognahay sidoo kale sax baan nahay horumarna waan ka gaarnay qaabkeenna iyo jawaabteenna
لكن waxaan doonayaa inaan ka hadlo caawa sidaan ogaanay inaan ognahay inaan saxda marayno muddo dheer ma ahayn marka inaan doono inaan aragno ay tahay in la sameeyo waxa laga hadlay caawa si horumar looga sameeyo iyo sida aan ognahay caawa markaan ka hadlayno waxbarashada macalimiinta familiyada la hadalkooda dhaqan ahaan sax u ah waxbarashada levelkooda iskaashiga sideen ognahay arrinta inay guul tahay seen ku ogaanay in lagu guulaystay waxaa doonayaa inaan ka hadlo dhaqaalaha waxaa doonayaa hadduu jaanis jiro oo lacagta dheeraadka ah aan arkayna jaanis in aan dharan karno lacag dheeraada qaab aankaas marka jaanis in la heli karo tababar dheeraada in la samayn karo kale ma fahanteen xoogaa haddaan idin mashquuliyey haddaan ka jawaabo anison waad maadsan tahay aad bay caawinay tahay arrintaa inaan ka jawaabo qayb annaga ka midka ah waxaa doonayaan waa wada shaqayn guud waxani qorshuhu siduu noqon doono iyo sidee baan wax cadwali karaa seen ku meesha garayn karaa ahaan tiimkeena waxa waaye inaan fariisino qaabkii wax qoris akhris marka in la sameeyo qaab lo waxbarasho dadka waaweyn oo wada shaqayn ah marka in dhinac loo dhigo waxbarashada su-aashaada maxaan rajaynaynaa inaan aragno waxaan fiiriyey degmada qaab kalaan u fiiriyey afar kun oo arday oo hadda aan haysano marka taasoo wadaysa in wax la baro waa inay taageerada ay haysta loo rabaan inay helaan markii waxbarashada laga hadlayo waxbarleyn bay u baahan yihiin oo iyaga u qanca iyo hogaamiyaal kuwaasoo siiya iyo oo dhiirigeliya ardayda waxbarashada khibradda keliya ma aha marka tekhnolojiyada ay u baahan yihiinna la siiyo iyo environmentiga ama deegaanka ay wax ku baran lahaayeen la abuuro oo mas-uul ka wakiil ka ardaydu inay ay deganaansho wax u bartaan marka arrinta ah wada shaqaynta iyo waxa aan rajaynayno marka ardayda inoo horreeyay horteenna jooga keliya ma aha ama da-du dooniba ha ahaado marka qaab baan haysanaa jaallajaan gooyey oo meesha yaalla oo horey loogu soconayo taasaan ka hadlaynaa horumarka ay sameeyeen marmarka qaarka waxa weeye waan dheeraynaynaa kuwa qaarna waxa weeye meeshii loo baahnaa inuu tago ayaan geynaynaa marka arrinta kala duwanaanshaha marka sideen ku cabiraa waa qaabka aan u baahannahay inaan samayno iyo fahamka sida wax loo akhriyo marka sidoo kale inay informationka ay akhrinayaan ay qaataan oo levelka labaadna ay u gudbiyaan ee waxbarasho saan kaga jawaabayo su-aashaada marka waan fahmay dadka xoogaa saas weeye marka inaan ka hadla ma rabo laakiin qaabka kale markaan fiiriyo sidaa sidii ugu xiran tahay markii hore aan ka hadalay arrintaa waana waqti badan baan gelinay inaan waxbarano barino dhankan ee xagga waxbarashada qaabkeeda waa qaab weyn oo lagu weydiin karo seen ku ogaan karaa inaan waxaan samaynay
I know can't suffer can in a hurry. We know this. Marka sideeba isla u shaqeyn karta mar labaad si loo wado qaab kale in lagu wadiyo in ay hadna wasuurtagal marka sanadka koowaad ee degmada imaaday waxa weeye marka waxbarasho toosa ma jirin oo waxbarashadii akhriska marka roobas lagu xayay degmo qaanu loo sameeyay marka waxay ahayd qaab wada shaqeyn oo la fariisiyey oo la fiirinayo qiimeynta mudnaan iyadoo la bixinayo waxaan haysanaa curriculum jira oo beekhaaminaya waxbarashada marka iyadoo la fahanayay jidkii waxbarashada sida loo sameyn lahaa in la xaqiijiyo dhaqan ahaan inay sax u tahay ardayga uu la jaanqaadi karo iyo meesha aan isla baahnahay inaan xaqiijino taa ma aha waan fahnay taas xoogaa korteer ayayna bixinaysa waa inaan abuuro si xoog le oo waxbarasho oo lagu taageerayo oo macalimiinteenna iyo ardaydeenna waxaad u maqlayso in wax isdhexgalka waxaad u maqlaysa taageerida waa sidaas oo MPS ku saabsan coordinatorkaas waa shaqa inay dhacda ay ahayd oo xilliga ardaydeenna badideeda waa inay u shaqeeyaan saasaan doonaynaa ardaydeenna in waxbarashada ardaydeenna marka taasaan rajaynaynaa 80% inay guulaystaan marka kuwa dhaca 20% kuwaas baa taageero u baahan waqti waqti ama si joogto ahaato ama si ku meelaato taas weeye taan doonayna inaan abuuro wada shaqayntan ama doonayna inaan ku abuuro marka fikradda mudnaanta afarta wayna isku xiran yihiin waxqorista waa arrinta koowaad ee waxbarashada bulshada dareenkooda oo sidoo kale sinaanta iyo saldhig weeye sida ardaydeennu ay diyaar ugu noqon karaan iyo dhammaan technicalka loo baahan yahay ee hawsha lagu soo saarayo iyadoo dhaartaga la sameeyo tallaabada labaad ee la sameynayo maxay tahay ardaygu hadduu guulaysan waayo iyo maxaa xuquuqa oo u yaala ruuxaas marka waa arrin horumar laga gaarayo marka waan wadaynaa tayada marka taa horumar karta marka taa sidaan hore idinku sheegay marka macalimiinta barkooda kuma filo marka waxbarashada u sarraydaan joognaana ma dhahayno degmada imaanaya marka inay tababar u soo qaateen akhriska oo la xidhiidha arrinta ay waxbarayaan ruuxa ay barayaan iyo ku ay yihiin waa inaan fahmo sidoo kale ardaydeenna iyo komunitigeenna inay mafgaraynayaan marka arrimo badan oo iskor yaalla ayaa jira oo laga shaqeeyo ay tahay oo boorka iyo ay ka shaqaynayaan iyo shaqaaluhu inay ogaadaan arrimaan iyaga inay caawin u sameynayaan wixii soo baxay waan ka xumahay inaan iraahdo arrinta in sida iskugu xigto aanan dhihin laakiin meesha aan kasoo bilownay 5 sano ka hor marka aad baan uga duwannahay 5 sano ka hor markii hore siday aan ahayn marka xaqiiqadii sida aan rabnay mooli ma ayna gaarin laakiin waxaan aaminsanahay inaan jidkii saxda ahayd ku soconno ee loo baahnaa waad mahadsan tahay sidaasi ka fiican baa tiri markaasaan ka hadlay markaan ka hadli lahaa inaan isku imaano dhammaanteena macalimiin kala duwan inaan aragno waxaan ognahay
قف كستو أن قادنا بس تلعب كستو أدرك تاي مركا وانوبنا هنا عن هرو مر إلى دربة سمينا عرنا سيدو كلا مر لو الحمد ملاينا يا تشانس كا كذا شيء مركا قال قصد كي يوسع معهن شغالة عن قادنا هنا مرك العقدة ديرات كاي تشانس دو جيرو وعادي مرك تشانس كا ديرات كا العقدة إن حوغا كر لوغو قادة معلمين تينا With the Chair Ellison's permission, I can. Marka anigo fas xaqa qaadan Ellison door arimood baan hoosta ka xariiqaya xabaaraadka ay ka hadashay ay ka hadlayso xagga waxbarashada la maal gashanayo marka uu fanka aan helay waxa uu federal government aan ka helay ee Minnesota ay heshay ilaa elementary and secondary waxa waaye marka taa waa qayb ka mid ah oo lagu hagaajinayo waxbarashada ee sanadkii la soo dhaafay in lagu xaqiijiyo oon soo gadanay qalab waxbarasho iyo marka kuwa iyaga oo research lagu sameeyay waxbarasho qalabeed qalab macallimiinta la tusayo sida lagu taageerayo waxbarashada labada dacata dheeraadka ah labada dollar hadda waa in la beeqaamiyo in la ogaado one of our schools I believe it's Loring Elementary kuladeena alama sidii lagu taageeri lahaa waxa kale oo ku arkaa gajireena wada shaqeynta iyo taageerada aan u baahanahay iyo sooska aan u baahanahay sida aan laakiin fiirino qorshaha hor leh sanadka soo socda ee budgetka ee board hor yaalla waa arrin weyn oo horumarineed oo xagga waxbarashada ayaa ku jirta marka saddex dheeraadka ah in la beeqaamiyo ilaa intaan S1 iyo S2 helayno haddii aan dhowr arrimood ka hadlo oo horumarka aan sameynay budgetkii lacagtii lasoo dhaafay marka sanadkii lasoo dhaafay waxbarashadu sanadkan waxaan haysanaa K2 lit wax qoris marka boqolkiiba 70% ka badan ayaan haysanay waxaan doonaynaa si yar inaan u bilowno marka sidee baan horta u samaynaa tallaabada sanadka soo socda markii la aadayo ka waxbarashada marka wax yar baan haynaa waxaan ku faraxsanahay in marka horumar fiican bay ahayd markii laga hadlay shaqaalaynta iyo wax badan oo horumarka markii laga gaaro marka markii waxbarasho dheeraada laga hadlayo ama waxbarashada fog laga hadlayo marka waxbarashada horumarta way adkayd macallimiin badan oo horumareen ilaa 5 o'clock habeenkii inay gaareen marka maalintii sidoo kale in laga wada hadlo inay imaadaan oo lagu horumariyo marka inaan xagga horumarka fiiriyo waxaan doonayaa in aan isku darro waxa weeye iyo sinaanta markii laga hadlaya xagga qorriinka amarkeeda waan awoodnay waxaan ogahay 400 oo macalin oo arrinta bil walba la tababaro taasoo dhan fiirinaya
sida saameynta ay u sameeyso macallimiinta. Marka macallimiinta middle schoolka rawsanaysa lagu hormarinayo sidoo kale. Macallimiinta iyada ah. Marka waxbarashada ethnic saas iyada. Aad baan wada hadal hor hadlay macallimiinta social studies-ka oo aan barin ethnic waxbarashada dadweynaha waa horumar baan samaynaynaa sida ay waxbarayaan iyo sida ay wax u barayaan dadka iyaga. Marka arrinta khaaska ee waxbarashada khaaska Megan ay ka hadashay waxa weeye waa xaqiijinaa inaan shaqaale diyaar aan u hayno haddii aysan waqti haynin xilliga isaga ah waa caadi. Sidoo kale noocyo kale oo xagga waxbarashada khibradda ah ee macallimiinteena iyo ilmaha ka qaybka caawa. Maxaa hadda sameyna qaab weyn baan abuuray oo horumarineed hadda u baahan yihiin dhan noocaasa iyagoo ka hadlaya kuwa waxaan doonaynaa inaan fiirino qayb nala shaqeeya hal mar janisi allergy baan qabaa erhay lahaada oo na caawiya qaab na tusa. Kaas waa waxaad u maqashay weeye inaad horumarka wada shaqaynta marka ka qayb qaadasho ayaan haysanaa. Marka ruux faragelin sidoo kale waan haynaa. Marka waxaan oo dhan waa wax la isku daro wada shaqaynaya dhammaantooda oo su-aashaada haddaan ku noqdo. Marka waxaan haysanaa hal milyan dollar baan haysanaa arrinta loo haya oo library-da iyo loogu talagalay. Hadda waxaan fiirinaa marka xagga dhaqanka iskaashiga in loogu daro buwaagta yaalla. Marka jeesas kala duwan ayaan haysanaa. Marka $4 inaan hore u qaadna waa helay. Iyo ardaydeena inay dareemayaan inay ka qayb qaataan. Kuwaas ayaa highlightka ama kuwaan hoose ka hariiqa ah. Mahadsanid. Midkiina hadlo. Marka su-aalahooda badideeda waxay la xiriidhay sidii aan horumarka sideen ku arki lahayn. Maxaan fiiri raadinaynaa? Ta kalena waxaa waaye waxaan doonayaa inaan dhaho inaan ku faraxsanahay marka dollarka lagu qarashgareeyay K2 iyo kuwa softwareka Lexia lagu bixinayo iyo buugta. Intaba waan ka mahadcelinayaa. Taas ay aniga iga dhan tahay. Weli ma dhammaynin. Waxaa weeye inaan ogaano qolkan bannaankeeda dadweyne waxa waaye raadinaya. Halkan waa la cabiraya. Marka sida wax loo cabirayaan waa MCA-ga. Taas wadnahayga ayuu jabiyaa. Waxaan dareemayaa arrin adag inay tahay oo inay qayb u tahay. Mar waxaan arkaynaa inay caadi yihiin. Marka in la sidan horena waan u ashkay MCA maahi. MCA shaqo kuma lihi. Waxaan jeclahay macallimiintu inay u sheegaan waalidiintooda horumarkooda sana lagu cabiro
marka sidoo kalena waa qayb xiran macallimiinta iyo waalidiinta taas aan doonayaa inaan ku daro ardaydu way jecel yihiin akhriska waan ku faraxsanahay dhareegta alamiin su-aal ma qabta dhowr su-aalood baan qabaa wada shaqaynta ayaan ka hadalay waxaan doonay inaan xoogaa sharaxo taa iyada marka qoyska inaan aragno waxay yihiin sideen wada hadalka u bilaabi karnaa xoogaa baan doonayaa inaan caddayn ka sameeyo waxaan ka hadalo o kale dadka shaqada haya marka dadka ayaga kuwa kala duwanaasha u jawaaba sidee baan communityga waxay ama wada shaqayntan ka soo baxda loogu sheegi lahaa dadweynaha ma oon la sheergarayno marka waxay jecel yihiin familkooda inay bartaan waxbarashada xisaabta maadaama taas ayaan doonayaa kala caddayn in la sameeyo waad mahadsantahay al-amiin marka haddaan dib ugu noqdo qaybta ay ka hadashay wada shaqaynta iyo waxa laga rabo iyo shaqaalaha kadibna ardayda kadibna canaamisana dadweynaha sidii ay uga qaybgeli lahayd waxaan kaloo haystay su-aasha ee dadweynaha see lagu horumariyey iyo maxay tahay sidii meesha isagoobka wada shaqayntooda loo abuuray taasi waxaan ogahay marka guddi ma aha mar walbada hadlaya ee xagga waxbarashada marka taa waxaan doonayaa inaad ka hadasho wax yar aniga xoogaa waan fahmay qaabka marka familada waxaa weeye waxaan ka fikiray marka asalka bilowga waxtarnimada ee waxqorista ma doonay inaan ka bixino familadeenna iyo communitygeenna markii laga hadlo qaabka ay u taageeri karaan waxqorista galaasyada wadahadalka waxaa weeye wuxuu tusayay maxaan samaynaynay minneapolis maxay samaynayeen iyo sidee baan taa iyada ugula hadallaa marka waa inay fahmaan marka aad hoos aado inay xaqiijiyaan marka familkeennu inay qayb ka yihiin inay dareemaan waxaan samaynayno intaan telefoon samaynayno kale tan waa inaad samayso laakiin in haddii la infaadgareeyo wada hadalka oo ardaygaadaan hayaa maalin walbaan hayaa sidanaan samaynaa sidanaan u shaqaynaa meeshan uu ku fiican yahay meeshan uu u baahan yahay inaan ka wada taageerno iyo dhaqan ahaan sidee bay taa marka luuqadii dhibaa waxay o dhan in la fiiriyo marka taa waan haysanaa familada labada ayaga waxa waaye gaar ahaan labada u dambeeya waxaan maqalay arrintan iyada oo sessionka marka ayo ka hadlaya waxa uu wada hadalku waxa uu yahay markay helaan sideeta waxaa kaloo aan maqalay ardaydeen marka iskuulka aadaan waxaan doonaynaa in la barto dhaqankooda in la barto iyo luqadooda marka inay xaqale ruux kale ay yihiin marka khibrad bay leeyihiin lala wadaago marka inay wax dheerad akhriyaan ba doonay waxaan doonay inaan wadiga
إن كجوابه دون أعلمين إن كجوابه بارد كومينتك. Nope, nope, that was fine. I guess I want to just go a little bit more because when I look at what's identified here, we want to see ourselves identified. I'm thinking about the professional development. Marka horu marka ayaan fiirinaya. Doing that. Yeah, sameynaya. That will matter too. That we have our representation when it comes to professional development. That we have those that are, you know, that look like us. That. Oh, no, eganaga. Oh, khibrada. What we have experienced. Waxaan khibrada sanna. Waxaan dooraya sida ay taa bedelayso. With the professional development too. Yeah, xagga horu marka. Being able to have teachers again that can identify and أمالاً معالمين حق ورمركة أو نوعك وإن نوعك هذا سيء النوبر وإن النوفر مسيد تتكو إفهمان قابك أم حبرنا محبرنا هنا قابك نوعك دون برشادة كوية الله يفهمك تلاس أيان دوني يا حقا إنا شرحبه ما سنت مركب عندنا يا عقاب برشاد أو لغو دير الكلية عقاب برشاد شقادة إنها كلية ما تسمعين كارها شقالة كلية ما تسمعين كارها وأنا دقع عقاب دوينو إلى نوع المادان أو نغلق قيبقاتان قد أهام وحانا يسألنا معلمين إنديانا كوا كلو حفدت كأدن أيام أو كلا دوان أيام جرو أو كلا دوان هاي لكن تا وإنا سام وكيل كأن تدوير هذا ما نقول هاي وإنا سام تانو هاي سام فملذ إنا إدنا عود جان دقمة ليفل كذا إيو تذكره مرة مرة البوحة كنت جالس مع هذي قب بحين يصير الحياة ذا وحي جوابه مركز واحد البن والطيار يكون نقطة يعني الحياة ذا مركب اللاجو شيء جالس مر لكن هذي مركو قدام بس كنا وحي نقطة واحد نتيجة في عن لقى قارب مركو مرة البن واحد اللاجو ذا جينا قويسس كنا مركو حي مركز وربحين تاس أيد أنا أيان أيان واستمع علينا سي على عشان سيد على مركز دمبو سي اللي هو القرياشة بالشدة على وداقنا مركز هران وحن قبل عنا جد أو مه هذا لا تالنت أه مركز البنا وحن لدو المرنة وحلب تلعب تلعب أيان أول مرنى وعلى على وحي أي كلا كل من أيان له وداقين كدبنا وحن سوق عنا وحي على وحي وحي دول دلالة أو ماشي سكجرة سي على عشان أو جانا باهيل ماشي سكجرة أو كره تاس أو أه أو محي هذي تدك أمريكان إنديان كأه بديو دو دعيان كسو بلاوني مركو حا مقالن محي هذا وحبادن أو أباهن أين أيا مقالنين مركو حا مرو بلو كل مين محي هذي قدياشا صورن أين وحان كالو الله إبدا تقول لذا معمولوين كأه دادك قواجج كأه وحان كالو الله لو كل مين أيقان ESBياشا مركو وحان أمين سينا مرو البن دادك ESBيا لذي يدادك فصل لذا إلماه كعاويو أي عددك آدي عد أو نوع أو عوينا إن مك لقى هلا رح برشة عرضه ذا أي آد أي أي جا أيام مرة بعرضه ذا كو لا شقية مرة بيا أي جا نعد كود أيام مغل أي جا نعد كود أيام مغلو كواس أي أنا آدي عد نوع عوينا ين هذا تاس أي أنا هذا مش أنقول ده هلا إن هذا معلمين ته أي جا أنا لو ذا جايين تاسنا مانتا يان سوق قبل جيبنا انتا انا مانتا شركة انا بلابنين مركا عادي عاد اي اوفعنا ذي وحان عادي اوغانا سي وحال اسو بدلاين مركا ركونا وحيالا ورر اي اسكر اي كار محايا القفل البحرنا انا بسبدل كوكا من نغلو مركا عادي عادي انا اوغم هاد علينا وحايا دي جوابها انكا هلي دكا قويس اسكا انكا دي جيسان هدي عاو ودي كارو
roughly about how many parents do we know on average how many parents that serve now? Because I know we won't be able to touch everyone, but I'm just wondering how far are we reaching? إلا أنت لقى يان والدين تبع هذا لا جاره أو إلا أنت لقى والدين تلا الحريرة ما قسمك يقدر بس هذا حال إلا إلا بوالدت إلا هاد أنت بان قرصنا يام دي ودين لها. ما قد قديش علمر قديش علمر مرة وبيان كهلا أي ما قد حمر وبكو حيران تهي. Or the timing of the meeting and what we do. And really, the most important thing is that we have spent time with our folks who are leading the parent. That good day, I look for many. Parent advisory committees, really having them look at it. Mark, good day, I am all my head. I am like what I can see. I know if you are going to mark a deal. Hadi Hita and Uwe, and Wakin and Kolokolo, and who over here. مر هذه مرة ألبوم هي هذه قدية قدومية أيد هامر وسين عن صمينه أيق أيام كده جسنين مرة أيق أنا وده هالليني مرة مرة ألبوم أيق أنا ورسنين قاب كي هربنا عن صمينه حتى والله لكن ترى صح ما ترى رب ما هايو لكن وحن أدي عد الدين تاعنا وقف كلنيني وحول بوم هي هذه أو هي هذه أو قطلا قلنا أو مقابك أو قطلا قلنا لكن مدام هذا سمر كله جل عي مركب حان وانينا وحن كنت ذالي نمر بين أنت أنت غيرنا محي هذه تاسنا كعابنا وما سنتاي Director Ince Thank you Madam Chair وما سنتاي a lot of my concerns or questions were addressed by previous questions. سؤالي بدنا نقرب إنا ودي ولقى جوابي. مركو حربا إنا وهر كهلا هالشيء. We talked about the criteria by which we evaluate progress. قابك أنا ومحي هذا وبعنا هر مركا. A little bit more about some of the different standards by which. وحيالها استعمالنا. We measure, for instance, grade level reading. سيدا وقابنا محي هذا عنو قلب فصل كو كجري إنتو وحو آخرين كرو. مرك موحن فينا المها امتحان كم سي اجا ميال خيرنا يا مرك محاف محاوي وحيالها لوغو تلقلا من حي محن فيرنا وح وودن تقول لوغو تلقلا ميا مس محاوي محا استمع الله سي انكو غان عنق وحبرشيدي حق اخر انت يا قرال كبرك لا فيري فصل كيس مرك انك هذا لما حي حق دقن كو كلام وحا جيرو موح وحاجر سقاس الله لقى هالله أم الله فيرنا أيوه. مركا دكتور فيرين أما دكتور هالله ده مثلا سبعتين ده كرافت. أما سي أما أوفيسر مور مكالي كرا. تاسمو إنه وحير كالله يهربا. مركا حاوجا هاي. وحيالا بدن أيه جري أو. You know you talked a little bit I guess before I got here I think. مركا انتان هالكان إيمان المحيا. سيد علشان عنصر من البرنامج كاس السجاء أو محيط المالوجو أجانا آخرين توضع إيو محيط القرال كودا سيد علشان مكتل بحنا يتصالوين كل سينا يا أما وحلا فرعي مو حاجرو قاب جوني أو عبر نمي أجر ما آخر سكودي القرال كودا هذا أول ما سنتها سؤالش members of our literacy team to kind of respond. Anagaya bilabayo marka laga bilaabo mid ugu horeeyso waxa waaye this philosophical approach around mid ugu horeeyso aan fiirina waxa waaye assessments or screening measures or in ilmaha maxay hada imtixaan laga qaado determine a growth of a sida aan ku ogaano maxay hada cunuga koritaankiisa xagga akhrintiisa waa mid marka mar walba la fiiriyo debated and And I go back to being a classroom teacher and waxaan ka bilaabay jiray maxay ahayd wax barashada fasalka maxay ahayd gobol ahaan uu rabo inaan sameeyno iyo cunugu wuxuu sameyn karo
marka waxaan isticmaalay waxyaalaha waxaan isticmaalay jir waxyaalaha fara badan si calaashan oo sida imtixaanaadka ah si calaashan fasalada koowaad oo kale sida erayaha qabki ugu dhawaaqayaan it could be a Dolch word list ama maxay hada waxyaalo qoraa aray email ku qorano kale ama su'aalo oo su'aalo iyo jawaab aan weydiinaan kara ama waxyaalo fasalada waxbarashada ka baxsan inaan weydiiyo laakiin hadda maanta marka laga hadlo waxaan haynaa waxyaalo badan oo maxay hada xagga technology ku saabsan si calaashan loo ogaado cunuga barashadiisa marka waxa soo dhaanay waxaan u fahmay in macallinka uu fahmo cunuga baahidiisa iyo maxay hada fahankiisa si calaashan ay u caawi karaan cunuga asaga ah si qaas ah what they need to progress and waxay siyaan waxa uu inaga u baahan yahay si calaashan uu u hormaro marka hadda waxa imaanay qabeel qaad iyo qaab loo isla xisaabtamay marka wax oo maxay ahayd isku wada eeg in la wada siiyo ilmaha si aan calaashan si oo wax guud ahaan si ilmaha u ogaana meesha ay marayaan taasna aan uga super bardhigi karno taas ayaana waxay keentay waxyaalo badan oo dooda fara badan ayay keentay ama caqabado fara badan biased assessment it might be marka waxa laga yaabaa in si qala qof kale oo arko ama calaashan aysan oo qofna uu ku fiican yahay qofna uu ku fiicnayn marka waxay ku xirantaan mar walba waxa meesha lagu sameynayo iyo maxay ahayd inaana mar walba maxay ahayd xilliga loogu talagalay in la sameyn karin iyo qaabka loo shaqeynayo iyo waqtiyada ay kala duwan taas mar walba waxa waay wax mar walba aan la rafano si calaashan anaga aan u ogaano cunuga waxbarashadiisa haddana waxa waan dhahnay gobolku wuxuu leeyahy waxyaalo qaasa oo ayaga soo diyaariyeen oo rabaan inay ku ogaadaan oo tusaale ahaan si haddii calaashan si qaasa qof loo wahdina dee tahay ama qof bulshada ka mid uu yahay ama hay-ad soo keenta ee tahay aniga si waxbar macal ahaan waxaan rabaa inaan ogaado waalidiinta inay ogaadaan cunugaagu wuxuu yahay meesha uu maraayo marka lala hadlo maxay waxyaalahaas ayaga lagu cabirayo waxbarashadiisa iyo sida aan u isticmaalno waxbarashadaas ayada ah iyo sida dr ferin uu sheegay la hadalka ama maxay la xiriirka waalidiinta ah in mar walba la weydiiyo in su-aal la weydiin karo in shaqaalaha uu weydiin karo inay tahay cunugan wixii saxda ah cunugayga waxa uu samayn karo muwaxanba ayay kula tahay marka adiga a aragtay sidau uu waxbaranayo marka waxaa laga yaabaa maalin maalin kaduwan inuu ka duwan yahay marka wixii haddaysan ahayn wax joogtaan loo samayn karin ay wax walba ka duwan tahay marka su-aasna waxa waaya su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo ay waalidiinta ay weydin karaan marka tan marka waxaan rabnaa inaan ogaano waxaana cunugan muwaxa saxda ah cunugayga wuxuu samayn karo waa waxaan haddaysan ahayn taas sax anaga macalimiin ahaan waxaan rabnaa inaan dhihi karno ma ahan taas ayse tanna waa sababta saan ma ahan sababtaanu aaminsanahay waa sidaan ta marka waxaan u baahanay inaan maxaaday xoojin karno amaan taageeri karno waxaan u aaminsanahay cunugaaga inuu waxaan samayn karo waxaan samayn karo waxaan rabnaa inaan awoodi karno inaan maalidka aan u shalixi karno si calaashan ku saabsan waxbarashada cunugaaga ugu dambeyntan waxaan kaloo u malaynaya aniga dr ferin waxa uu sheegay oo kale waalidiinta waxa waaya wax badan ayay samayn karaan ayaga laftirkooda tusaale ahaan inta badan cunugooda maxay ahayd waxa uu ubaahan yahay ayaga ayaa ogaan kara inta badan ayagana waa inay ku farxaan ama waxay arkeen waxaan markaan arkay cunugayga waxamaxay tahay waxaad u malaynaysid maxay tahay waxaan ahaan ka ani a caawin karo waalid ahaan si calaashan waxbarashada hore u hormari karto marka ma ogi inaana ka jawaabay su-aashaas isaga dr ferin weydiiye inaan si saxa uga jawaabay laakiin waxyaalaha aan ka hadlay ayaa u malaynaya inay yihiin waxyaalaha fara badan oo aan ogaan karno ama maxayd aan kusoo sheegi karno fikradan ah ilmaha cunuga waxbarashadiisa maxayd akhrintiisa iyo qoraalkiisa meesha uu maraya ama horumarkiisa meeshuu gaarsan yahay si calaashaan aa u ogaana ama waxbarasho ahaan meeshay marayaan si markii laga hadlo grade ahaan ama fasal ahaan oo kale iyo wixii ayaga xirfad ahaan ay samayn karaan marka dr ferin waxaan rabaa inaan isagana aan rabaa inaan weydiiyo in xoogaa uu sheego si xiisanadooyinka lasoo dhaafay wax alaalo wixii uu isagoo laftirkiisa soo arkay anaga laftirkayga markaan ka hadlay waxyaalaha fara badan oo aan ka hadlay waxaan isticmaalaynaa waxyaaladii oo maxay ahayd joogto ah oo isu wada eg oo iskuulkood oo dhan laga isticmaalo oo isku wada mid ah marka waxaan haynaa wax badan oo aan ku ogaan karno maxay ahayd la hadalka waalidiinta ana iyo sida aan u caawin karno maxay ahayd wax macluumaadka oo hayno maxay ahayd iyo waxyaalihii waxbarashada loogu talagalay marka dr ferin haddaa wax ku dari kartid I mean, I think it's, you know, in our elementary we have
marka ilmaheena fasaladeena si ruuxa ayna tusaalooyin fara badan waxaan sameynaa ilmaha fasalada yaryar waxaan ahayna waxyaalo fara badan oo lagu cabiri karo sida ilmaha ka waaweyn aan loo haynin marka assessmentiga macnaheeda maaha imtixaan kaliya la sameeyo waxaan ahayna macalimiin fara badan oo maxay ahday joogo maxay ahday iskuulladeena oo maalin walba mar walba maxay ahday wax walba oo cunuga ay ka arkayaan iyo cunuga waxay ka dhageysanayaan waxay ku arkayaan ayay mar walba ay ku salaynayaan marka waxaan samayn karnaa waxay ahday maxaa yeele wax walba la ogaanaa wuxuu cunuga maxay ahday macalinka uu kala kulmayo cunuga isaga marka waxaa haynaa dad doona imtixaan qaadana dad waxay aaday tijaabo ka sameeyo iyo cunuga meesha uu maraayo si lagu ogaado haddii ay jirto meel uu baahan yahay cunuga in laga caawiyo tata haddii maxay aaday waxay tahay waxyaalaha qaaska cunuga isagaa wax awoodda uu leeyahay waxyaalaha uu ku liita maxay tahay sidoo kalena waxaa haynaa imtixaanka umar isagana oo mid laga wada siman yahay oo iskuullada dhan loogu talagala ah marka taas oo ah waxu maalin walba aan samaynayno marka waxaan rabnaa inaan megan aan ka hadalnano oo ah iyadana ilmaha fasalada hoose qofka u dhigto marka maxaayeed waxaan rabnaa inaan marka waxaan rabnaa inaan ogaano macalimiinta waxay samayn karaan si calashan marka waxaan rabaa inaan kala saaro su-aasheeda inaan xoogaa si cadina u kala saara ayaan rabaa su-aasheeda waxaan rabaa si qaasa inaan ogaado maxay tahay waxyaalaha aan isticmaalano waxaan rabnaa inaan ogaado waxyaalaha aan isticmaalno si aan ku ogaano cunuga isaga inuu fasalka uu ku jiro inuusan levelkiis ahayn iyo in kale ma imtixaanka m c a ga miyaa la isticmaalaa mase waxaa yeelay marka waxaan mar walba maqalnaa maxay ahay cunugan fasalka uu ku jiro intuu akhrinaayo marka maxay tahay cunugan fasalka uu ku jiro intuu akhriskiisa ma le-eg fasalka uu ku jiro calasha amauu ka hooseeya the broad statement of a student being at grade level the general reference is in relation to the MCAs and the standards marka inta badan ugu muhiimsan waxyaalaha marka laga hadlo lagu leeyay cunugan levelkiisa ama maxay ahay fasalka uu ku jiro uu ka hooseeya waxaa waaye waxaa lagu cabiraa imtixaanka MCA ga ayaa lagu cabiraa taas oo ah maxay ahayday marka taasna maa wax sanad walba aan sameyno soo ma ah marka waxa mar walba joogta ama masalan waxaa maqalna waxaa waaye fasalka saddexaad maxaa yeele waxaa inta badan laga hadlaya sharciga lasoo meelmariyay oo ka hadlaya fasalka saddexaad oo ahaa maxay ahayd cunuga fasalka saddexaad mar hadduu gaaro waa inuu waxa afrin karaa ama uu qori karaa marka waxaa rabnaa inaa ogaado maxay ahday m c a ga markii laga hadlo cunuga fasalka saddexaad markay tahay aan laftirkayga maadaama macalin ahaan jiray waxaa haynaa iskuulka middle schoolka inay aan ka shaqeeyo marka waxaa jira ilmo qaas ah maxay ahayd waxbarashadooda qaaska oo waxbarashada qaaska waxaa jiro meel oo maxay ahayd levelkooda ama akhrintooda markay tahay waxa aan isticmaalnaa anagana marka isaga si aan u cabirin cunuga akhrintiisa waxyadiisa ma ahan maxay ahayday imtixaanka m c a ga ma ahan marka waxaan rabaa inaa ogaado gre levelka cunuga akhrintiisa inay tahay marka waxyaala waxaa jira maxaahayda waxbarashada fasalka ka baxsan oo lagu ogaado ayagana marka waxaan kaloo marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalo fara badan oo ahaysano maxay ahay fasalka guudiisa lagu ogaado maxay ahaday si calashan m c a ga ama imtixaanka m c a ga ah marka sida guud loogawada hadlo waxaa waaye marka inta badan waxay feeriyaan marka fasalada levelka laga hadlo waxay feeriyaan m c a testiga ayaa feeriyaan iyo maxay ahaday imtixaanaadka inta ay ka keenayaan si calashan ay ku ogaadaan fasalka maxay ahay marka waxyaalo waxaa jira oo si fasalka guudiisa lagu sameeyo marka waan fahamsanaa ina waxyaalo badan ina looga wada hadlo maxay ahay taas ku saabsan looga hadlay marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay marka waxay ahayd in lagu ogaado calashaan waxaan rabaa inaan ogaado cunuga imtixaankiisa waxay ahayday marka intaasaan rabay inaan ogaado Director Caprini, su'aal ayaa qabtaa?
Now, Dr. Fearing, tell me the difference between... Dr. Fearing, what do you say? What do you say? waxbarashada erayada waxa ku kala duwan yihiin press waxaa ka mid ah waxyaalaha waxyaalaha tababarka iyo waxyaalaha macalimiinta ay haystaan mar walba isticmaali karaan si calaashan ardayda ay wax ugu baraan marka waxaa haysanaa waxay ahayday fasalada kindergarten ilaa iyo fifth grade-ka waxay haystaan waxay u isticmaali karaan maxay ahayday marka maxay tahay waxa alaashan wax loo isticmaali karaa maxay ahayday culimaha markay yihiin kindergarten-ka ilaa iyo fifth grade-ka ah marka laga hadlo xarfaha sidooda kale iyadana waxaa loo isticmaalaa marka iyadana waxa waaye maxay ahayday waxbarashada iyo macalimiinta iyo maxay ahayday shaqaalaha ayay ka caawisaa calaashaan meesha marka ardayda cuunta akhrintiisa marka la maraayo xagga waxbarashada sida maxay ahayday akhrinta iyo qoraalkaba marka waxay alida xoogaa yar ay uga duwan tahay preska iyo xarfaha waxay ugu kala duwan yihiin maxaa waaye marka waxaa waaye waxay jaamacadda Minnesota ayaa iyadana soo saartay taas ayada ah taas oo loogu talagalay maxay ahayday in cunug imtixaan looga qaado si calaashaan ardayda mar walba ay ku qaadanayaan imtixaan loogu ogaanayo qoraalkooda iyo akhriskooda marka waxaan haystaan sidoo kale maxay ahayday prewas school oo venderka ah oo maxay ahayda ayagana xagga luuqadda ka caawiyo marka taasna wax badan ayaan ka ogahay haddana waxaan fiirinayna waxa waaye hay-adaha kala duwan oo maxay ahayd waxay rabaan inay sameeyaan oo kuwaas oo ka caawinayaan waxaa hadda iskuullada aan ka haysana iyo waxay rabaan inay nagu caawiyaan pressing ayaana mudda ugu muhiimsan ahayd oo maxay ahayd xagga shaqaalaha iyo saddexda sano soo socda harna inaan sameyna markaa di weydiin professional development ama maxay ahayd tababarka macalimiinta ma wax looga baahan yahay oo mar walba inay sameeyaan mar walba marka waxaa runa inaa goodo markaan diyaarinayna maxay ahayday qaabkan waxaa rabnaa inaa ogaano maxay ahayday waxbarasho aad iyo aad u sarreysa inaa helna ayaa mucaawin aad u sarreysa ayaa rabnaa inaa ogaada taas ayaa waxaa u keenay inaan tababar ka sameyno macalimiinta ah marka taageerada oo aad iyo aad u sarreysa ayaa rabna markaas isagaa si aan u helno taasna mar walba waxaan ku samayn karnaa wax si qaab isku dhafatira ayaan ku samayn karnay taas oo mar walba maxay ahayday midda ugu weynaa waxay ahayday markaan fiirinayna maxay ahayday awoodda maxay ahayday shaqaalaha ay ku keeni karaan si calaashan taas ay u isticmaali karaan taasoo maalinta ah iyo sida maxay ahayd waxbal ay ku samayn karaan marka maantao kale xartana bata inaa soo kacdo oo aragtid inaa wax walba a hal mar aa samaysid taasna waxaa laga yaabaa inay kaa fakato marka kale marka markaan fiirina maxay ahayday waxbarashada ama tababarka joogtada ah si calaashan loo caawiyo ilmaha maxay ahayd akhristooda iyo qoraalkooda taas ayaan rabna inaan ku ogaada inay calaasha mar walba ay heli karaan wixii joogtada ay u baahan yihiin mar walbo ama wax alaada wixii taageero ee shaqaalaha u baahan yihin maalinta inay helaan laakiin waxaa jira fursado fara badan ayaa jira oo maxay ahayd shaqaalaha loogu talagalay xilliga samarka aad iyo aad ugu mahadsantihiin maanta marka waxaan rabaa waxaan rabnaa inaan weydiiyo marka waxaan rabaa inaan ogaado wax bulshada oo maxay ahayd laga qayb gelinaya ayaa jirta miyaa ahayd mise wax kale mise hadda kadib aan samayn doono waaye dr fearing ayaa weydiinaya su-aashaan qaabka markii laga hadlahaa waxaan ka bilownay bulshooyin fara badan ayaa waxay ahayd dad badan ayaan kala hadlaynay markaan qoraalka aan soo diyaarinay markaan waxay ahayd aan soo diyaarinay ayaan qoysaska qofka u xil saaran ayaan la wadaagnay iyo guddoomiyaasha waalidiinta oo dhan ayaa iyo gurubyada kale oo mar walba aan rabno inaa ayagana la wadaagno
marka waxyaalo fara badan oo maxayada xagga schedulinkii waxaas ayaa jiray marka waxaan rajaynayna sidoo kale markaan rabnayna mar walba aan si kasta aan qof walba aan la wadaagno mar walba marka waxaan rabnayna mar walba aan la waxyaalihii oo turjumaan oo luqad walba ku turjeesan si calaashan aan u helna jawaab haddii ay u baahan nahay waana midda kalena video ahaan waa u duubnay abaasanta marka mar walba aan ka hadlaa waxay ahayd aan ogaano inay calaashan qof walba aan ku darno sida waalidiintoo kale maxay ahayd in calaashan mar walba si ay u ogaadaan maxaa yeele mar walba way joogaan iskuullada inay joogaan iskuullada inay joogaan inbay ka war hayaan ay shaqaalaan way ka war hayaan haddii su-aasho kalena aan hayo haddana maxaa rabay inaan ogaano waxyaalaha ka baxsan maxay ahayd waxbarashada oo maxay ahayd qaabkee u malee sidee u horumarin karnaa haddii aan wax aan samaynayno waxbarashada kaban maxay waxyaalaha aan u baahannahay inaan anagan laftirkeena aan ku dadaalno su-aashaan anigana ka jawaabaya mar kale marka waxaan runaa sanadkii lasoo dhaafay marka waxaan rabnay inaa waxyaalo isku maxayd isku dhafatiran oo maxay ahaday oo lagu ogaanayo maxay ahaday ilmaha akhristoodii iyo qoraalkooda rabna inaan sameyno iyo waxyaalo badan oo aan ku ogaanayno maxay ahaday marka waxaa rabnay inaa ahayn la jawaabo oo macalimiinta xaggooda ka saabsan iyo maxay ahaday waxwarbixinta ahaynana maxay ahayd wax oo mar walba ka wada hadlaya iskuullada o dhan ma ahayn waxaan kaloo haynaa sidoo kale waxyaalo fara badan oo macalimiinta ee isdhaheen meel walba meesha walba dadaalku waa fiicnaa wax walba hagaageen marka meelo waxaa jireen oo ayaga laftirkooda daloolo fara badan ay ka jireen sanadkaana waxaan kaloo birnaa maxay ahayd waxyaalo oo maxay ahayd aan ku bilaawnay oo maxay ahayd waxbarashada heerkii ka gaaray ilmaha aan lorba in lagu ogaada ayaan bilaawnay laakiin waxay ahayd imtixaanaad ayaan sameynay oo taas oo ah su-aalo fara badan aan weydiinayna maxay ahayday oo aan isticmaalayna su-aalo fara badan aan weydiinay oo macalimiinta iyo meelihii ciyaalka laga caawiyay oo ay ku guulaysteen iyo meelihii duleelada faraha weli ay ka harsan yihiin marka su-aale marka maxay ahayd xog ururintii aan soo ururinay ayaan waxyaalo badan ka helnay taasna waxay ahayd baahi jirta ayaa ogaanay inay maxay ahayd labada dhinacba ah taasoo maxay ahayd oo calaashan waxbarashada caaska iyo waxyaalaha waxbarashada ka baxsan intaba labadaba marka waxay rabeen mucaawano fara badan ayay rabeen inay ogaadaan maxay ahayd waxaana la siiyey iyo calaashan si calaashan inaan u awoodno inaan cunuga caawin ardayda aan caawin karno wax walbo aan ka awoodno marka waxaan aasaas uga dhigayna maxay ahayday in calaashaan wax walba wixii jira sideeda u jiraan laakiin maxay ahayday inaan ogaano maxay ahayd wax oo maxay ahayday oo wax walba wax joogto ah oo maxay ahayday oo loogu talagalay sidii loogu talagalay inay u baxaan marka maxaa yeele macalimiinta inay wax walba hortooda yaalla inay ilmaha hortooda ay geeyaan amaansanta dr ferin intaas ayaan ku ekeyna aniga waxaan qof walba uga mahadcelinayaa fursadan ama wadahadalkan marka dad badan ayaa wax walba ka hadleen wax badan ayaan ka wada hadalnay maxayd waxaan oo anaga marka waxaan rabnaa directorka inay ka hadalaan labada maxayd sida xisaabaadka ay xisaabta ku saabsan inay fiiriyaan marka taasna wixii fiiriya haddii wixii su-aalaa qabtiin waxaad email ugu diri kartin ryan marka qaybta labaad ayaan gudbaynaa waqtigii markaan fiiriyo aad a umaadsantihiin qof walbo aad a umaadsantihiin maxay ahayd shaqaalaha aad a umaadsantihiin qof walbo marka wax muhiima ayaan ka wada hadlay mar walbo inaan nala soo socodsiina ayaa balan ah marka wax alaal wixii oo warbixin ahayn ama oo ku saabsan xagga maxay ahayd ilma akhrintooda iyo qoraalkooda meesha maray si waadan la soo wadaagaynaa xilliga aan bilaabayna san dugsiyeedka soo socdo
permitted by Minnesota Statute Section 13B.05 and Minnesota Statute Section 13D.03 to ask for the honesty and fairness of the district's labor negotiations related to negotiations with MFT, si alashan ESP, principals, MSP, principals, AMP, MSCA, MAS, drivers, ministers, grounds, SEIU, and to discuss the Bruce Kussmann versus State of Minnesota. Second, attorney. Thank you. It's been moved and seconded to close the meeting. If there's any discussion, please raise your hand to be recognized. Seeing no hands, will the clerk please call the roll on the motion to close the meeting? Karenka, I am good. Yes. Dr. Anderson. Dr. Alamin. Dr. Alamin. Yes. Dr. Ali. Dr. Ali. Director Surya. Dr. Surya. Yes. Huh? Dr. Enns. Dr. Enns. Yes. Dr. Jourdain. Dr. Dojain. Yes. Yes. Dr. Caprini. Aye. Dr. Caprini. Dr. Paul is yes. Chair Ellison. Yes. Thank you. That motion carries. And this meeting is now closed to the public. Directors, we're going to take a 5-minute recess to reset.